kulanti wanaagsan daawadayaal oo markale iyo barnaamijkeena falqaynta wararka warbixinta dhinaca dunida caalamka dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadashan arkimaha badan waxa ugu waweyn shilka argagaxa leh ee ku geeriyooday taliyihii ciidanka qalabka sida ee dalka Nigeria tafaasiil ayaa idinka ayaa saraakiil kale oo caan ah oo dalkaasi ku madhay markaasii shil halkaas dalkaasi ka dhacay Tunisia oo Libya ka rabta wada shaqeyn iyo habkal labada dal ay u sameeyaan xiriir xoogan oo ay ku dhawaaqeen ra'iisul wasaarayaashu Erdogan oo ku celiyay in sida kaliya ee loo kala badbaadin karo labada qabrus inay tahay in laga dhigo laba dal oo kala madax banaan haweeneydii xuquuqda dadka muslimiinta ee Rohingya ku tumatay oo markii ugu horeysay iyadana maxkamad ka soo muuqan doonta Biden oo isaguna sheegay in xalka labada dal oo kala madax banaan oo kaliya uu yahay kan amaanka labada dhinac ee Israa'iil iyo Falastiin uu qominayaa sidoo kale wuxuu ganafka ku dhuftay in la joojiyo hubka lagu daabulayo Israa'iil fadhiixadii BBC da ee ka dhalatay wareysiga Diana oo wali sii socota iyo madaxii hore ee BBC da oo iska casilay shaqada uu hadda hayo qodobadaasi oo kooxda ku qaldan tahay wararka wacala dhinac dunida dunidan wa markii barnaamijkani wacala dhinac dunida waa 32 kimay wala 22 iyo kow wa wararkii ugu dambeeyay dunida maalmaha axada sidoo kale barnaamijkani maxaa xisaalay oo ku fiiri doono doorashooyinka gobolka ka socda ayaa dawashan qabaal ku maqli doontaan iyo kuwii gobolka ka dhacay ka soo bilow Uganda Djibouti iyo Kenya sidoo kale tan haatan ka dhacay Soomaaliya Ethiopia iyo eeg doona iyo saadaalaha shirarka halkaas ka soconaya iyo waliba doorashada Ethiopia oo iyadana wax yar ka soo jijiray iyo cid laga yaabo inay ku guuleysato arrimahaas oo dawashan qabaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunida garan barnaamijka waxa xisaalay ee ku bilaabo qaybtii markaan ugu horeeyay ee dawladda jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo ayaa waxay ku dhawaaqday in ay ka samato bixisay dad ku dhaqan magaalada galbeedka ku taala dalkaasi Goma kadib markii ay qaraxday buurta halkaas ku taala volcano buurta ayaa la arkayay iyadoo volcanadaasi ay ka qaraxday buurta loo yaqaan Nyiragongo ayadoo Nyiragongo buurta la yiraahdo la arkayay cirka isku shareertay kadib markii ay volcano ka soo qaraxday kumanaan iyo kumanaan dad ayaa cararay kadib markii dawladda halkaas ay u dirtay military ga si ay u caawiyaan dadka isla markaana ay goobta uga saaraan dadka ayaa waxa ay la arkay iyagoo aad u argagaxsan hata ka hor ayayna ka qaraxday volcano sanadkii 2002 taasoo ay ku dhinteen in ka badan 250 ruux halka dad kale ay ku barakaceen oo gaaray ilaa 420,000 oo qof dawladda ayaa gursi wareysi digniin ka soo saartay kadib markii dhaqdhaqaaq halkaas ay la arkay mid ka mid ah dadka qaadan dhiga dhibaatooyinka ay volcanadu keento oo lagu magacaabo Dorio Tadeso Tadesco ayaa waxa uu sheegay in waxa goomo ka dhacay ay u muuqdaan wuxuu ugu yeeray khatar aad u weyn isagoo ugu qay dadka inay carra wakaaladda wararka Reuters iyo Gorsi Uris waxay soo saartay sawirro muujinaya dadka oo markaasii aad u aan fariisan iyo iyaga carurta nala darsanaya una muuqda inay doonayaan inay ka carraan halkaasii halka aad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunida caalamka oo dhan daawashan qiimaha badan xogaha ugu dambeeyay wararka dhinaca dunida daawashan qiimaha lagaan ka gaar dunida oo dhan iyo maqli doontaan ee taliya ciidanka qalabka sida ee dalka Nigeria Allah uu naxariistay iyo saraakiil sarsare iyaguna waxay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Nigeria shilka uu ku geeriyooday taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Nigeria sareeyay gas jarnaal Ibrahim Atahur ayaa waxa uu ka dhacay dowladda magaalada caasimadda kadib markii isaga iyo 10 sarkaal oo sarsare oo diyaarada la saarnaa ay diyaaradu dhacday iyadoo doonaysay inay fariisi sameeyso sida ay sheegayaan madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhari ayaa Janaayadii hore uu u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka qalabka sida kadib markii uu isku beddel xoogan iyo isku shaandheyn uu ku sameeyay taliska ciidanka xoog waxaana uu ka tacsiyay geeridiisa balse dadka reer Nigeria ayaa baraha bulshada isugu soo baxay kadib markii madaxweynaha ay arki waayeen isagoo aaska joogin waxayna ku cambaareen madaxweynaha in uu yasayo mid ka mid ah dadka ugu haldoorsanaa dalka markay noqoto dhinaca dhisitaanka ciidanka iyo la dagaalanka kooxda Boko Haram warkana ayaa kusoo beegmaya dhimashada saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka qalabka ee dalka Nigeria ayadoo maalmihii ugu dambeeyay masaxdii ugu dambeeyay la hadalayay dhimashada hoggaamiyihii ururka Boko Haram oo Abubakar Shekau kaasoo isagana la sheegay in uu ku dhintay dagaal culus oo isku horimaadeen isaga iyo kooxda kale ee la dirirta kooxdiisa ee ayadoo dawladda Islaamka calaaqad kala leh halka dawladda Sinaa uu ururay hal qaacida ay la leeyihiin calaaqad waxay warar sheegayaan in taliska marka ay diyaaradu ka kacday goobta taliska ay u sii socotay iyadoo doonaysay in markaas sameeyso fadhi markaana hawadu ay ku xumaatay dabadeedna ay si halhaleela ay diyaarada ahayd nooc qumaatiga uu kacay burburtay taasoo dhammaan dadkii saarnaa oo dhan ay geeriyooday waa markii labaad ee shil sidan oo fool xun oo kale ay ku geeriyoodaan saraakiisha ciidanka qalabka sida dalka waxaana gorsi uu reesay la dhaliilay habka markaas diyaarada la isticmaalo iyo sidoo kale waxda dhinaca cimilada diyaarada waxay doonaysay inay fariisato garoonka caalamiga ah ee Kaduna International Airport halkaas oo la sheegay in ay ku burburtay ka hor intaysan sameynin fadhiga halka nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunida sida daawashan qiimaha badan
xogaha dhinaca dunyada deegaanka gaantada oo dhan ee iyadoo aad maalmo ka horna maqashayeen warbixin aynu ka diyaarinay nin ganacsade Soomaaliyeed oo la waayay meel uu raqiyo ruux dhigay isla markaana gaarigiisi uu laga helay goob gaarigiisa nooca Range Rover ka aha oo lagu sheegay in wadada Nagongo Road ee magaalada ee xaafada markaasii markii hore loo yaqaan Kibuku laga helay ayaa hatan waxaa la sheegay in meedkiisa ugu dambeyntii la helay Bashir Maxamuud oo loo yaqaan Bashir Gaboobi ayaa la sheegay inuu gudamayntii la helay meedkiisa sida ay sheegayaan saraakiisha booliska ee dalka Kenya Gaboobi oo 30 jir ahaa ayaa ganacsade isla markaana waxa uu ahaa injineer sida waxaana u sheegay siyaasi qaar kamid ehelkiisa qaar kamid ehelka Mr Gaboobi warfar media la soo xidhiray ayaa sheegay in macluumaad dheeraad ah ka hayaan geeridiisa iyo habka uu gariyooday kuwaas oo ay dhawaan ay noobal qaadeen inay la wadaagayaan Gorsi horeysay ayaa warbaahinta dalka Kenya waxay sheegtay in markii ugu dambeysay la arko uu ahaa isagoo ka baxay xaafada Lavington meel ku taal ama garage ku yaala halkaas oo uu dad ku siinayay lacag markaasii u eeg inay ahayd xaqal ciid waxaana qoyskiisa uu kula noolaa isla xaafada agagaarkaasi Lavington si kastaba ha noqoto waxa ahatan ay dawladdu aysan ilaahay dirtay faasil ka bixinin cidda markaasii geeridiisa ka dambeysay iyo sida uu u baxamay iyadoo sidoo kale aysan jirin war qoraal ah oo ka soo baxay ilaahay dirtay dawladda Mareykanka oo gorsi horeysay la sheegay in la ogeysiiyay maada ama u haystay rashaad dalka Mareykanka. Hagaag, dabeeshana qiimaha badan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu iska diiday qorshaha kooxda loo yaqaan Progressive Co ay wadaan ay doonayaan in lagaga cafiyo deynta dhamaan ardayda waxbaratay ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale dadka markaasii nolosha dhexe ku jira ee dalka Mareykanka. Waraysi uu siiyay The New York Times ayuu sheegay in qorshahaasi uusan u muuqanin mid guuleysanaya isagoo sheegay in waxyaalaha uu hadan u rajaynayo ay tahay qaabkaasi ka duwan. Gorsi horeysay ayaa waxa uu ka soo saaray qoraallo kale oo ku saabsanaa in uu doonayo in dadka qaarkood laga cafiyo lacagaha qaar, halka la sheegay in qof kasta oo lacag lagu leeyahay oo arday ahaa sanadihii ugu dambeeyay oo dhan 10,000 oo doolar laga cafi doono. Gobadha ka timaada gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka ee sanatarada caanka sanatar Elizabeth Warren iyo waliba indika aqlabiyadda badan ee xisbiga dalka Mareykanka ee dimuqraadiga aqalka sanadka gobolka New York ka yimaada ninkii Jack Schumer iyo xubno kale ayaa waxa ay ugu baaqeen in lacagta dadka laga cafinayo ay noqoto ugu yaraan 10,000 oo dollar laakiin Mr Biden ayaa weeg inuu dhigaha ka fariisanayo dhanka kalena Joe Biden waxa uu sheegay markii ugu horeysay in uusan joojin doonin lacagta uu siiyo ama hubka uu kaga gado lacagta iyo waliba lacagta la siiyo Israa'il bedelka waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay qorshe kale oo kaasi ka agdhow wuxuu sheegay inuu soo farsameynayo xalka labada dal waxa loo yaqaan wuxuuna yiri sida kaliya xal uga heli karo wada noolaanshaha Falastiin iyo Israa'il waxa weeye waxa uu ugu yeeray xalka labada dal ama two state solution isagoo sheegay inay taas tahay isagoo si toos ah uga jawaabay su'aal oo ka timid wariyasha oo ku sugan aqalka cad oo markii isagoo ugu garab taagnaa madaxweynaha dalka Koonfurta Korea Moon Jae-in ayaa waxa uu yiri ma jiri doonto isbeddel aan ku sameeyo doono qadiyada dhinaca amniga ama wax loo yaqaan security of Israel ma jirto ayuu yiri taas waa period ayuu isticmaalay wuxuuna yiri ma sidoo kale ma jiri karto arintaas oo kale wuxuu yiri laakiinse waxa jiri doonta arimo kale oo la xiriira ayuu yiri in aan ka shaqeyno xalka laba dal isgudub yaala arintan ayuu ku tilmaamay inay kaliya oo ay tahay jawaab buuxda oo laga bixiyo wuxuu ku sifeeyay dalalka xun iyo waliba dagaalada soo noqonaya ee aagaasi ka jira dhanka kalena wuxuu sheegay inuu caawimaad xoogan iska taagay dadka ku dhaqan West Bank oo loo jeeday daanta galbeed iyo sidoo kale wuxuu yiri inuu la hadlay waqtiga telefoonka uu kula hadlay hoggaamiyaha maamulka Falastiin Maxamuud Abbas kaas oo u sheegay qorshaha Mareykanka inay ku jirto in la siiyo deeq dhinaca amniga iyo waliba dhinaca kale wax ka taraysa daanta galbeed ayaa la yiri dhinaca noloshooda mustaqbalka iyo inuu waliba ka qayb qaadanayo ismayaasha wuxuu yiri burburka ku dhacay magaalada Qasa daawadayaal qaybta labaad ee wararka waxa la dhinaca dunida seeda buuqatayn